Odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo oo shir ku yeeshay gudaha magaaladaasi ayaa ka hadlay xaalad nololeed ay wajahayaan dadka xoolo dhaqatada ah ee deegaanada gobolka Gedo. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ayaa xilligani waxaa ka taagan xaalad biyo la'aan ah, waxaana meelo badan oo gobolka ka mid ah ka barakacay dadkii deganaa oo qaarkood u geeriyooday biyo la'aan. Qaar ka mid ah odayaasha kulanka ka qayb galay ayaa dowladda Soomaaliya, maamulka Jubbaland iyo hay-adaha bixiya gargaar la soo gaaraan shacabka halkaasi dhibaatooyin kala duwan ku wajahaya qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Marka waxaan af dheer qaylo dheer aan u diraynaa Ilaahay subxaanahu watacaala ha naga dulqaado arrinta tan, thumma intii u taraaxumayso oo Islaam Ilaahay ah iyo jaaliyadaha maxaan ku yidhahdaa dibadaha ku maqan, waxaan leenahay dadkaas Islaamka ha loo soo gurmado. Dowladda iyo hay-adaha samafalka waxaan leenahay meeshaas abaar ba'an oo khatar ahaa ka jirto in loo soo gurmado oo maxaan ku idhaahdaa fiiro gaara loo yeesho. Waxaan baaq u soo jeedinayaa dowladda federaalka gacmo buuxa si mug leh in dalkii iyo dadkii ay weliga u ahayd cilladda intaa la eg baahaysata gurmi degdega iyaduna in laga geysto oo aan la dhayalsan, sababtoo waad maqlaysaan biyihii cirka ka imaan jireen laba sana ma imaan, kuwii dhulka ku jirayna waxay noqdeen qaraar iyo kuwo dhammaaday, cudurkii korona waa diyaar. Mooto ayaa waxay ka keentaa ceelka caagag yaryar, halka caag oo saddexlaha ana waxaan ku gadanaa yuri 30,000 oo lacagta Soomaaliga ah oo u dhiganta $1 iyo bar, waa caagi saddexlaha ahaa. Marka waa dareemi kartaan bani aadamku waa laga yaabaa gaajo inuu in badan u dulqaato, laakiin oona ma dulqaadan karo. Halka $1 ha yaraysan $5, $10, booyad biyaa haddaad iibisid oo $300 ane, ummada dhan iyo qoysas dhan baad xoolahoodii iyo waxa weeye iyaga naftoodiiba baad badbaadisoo noolaysay. Waman axyaaha fakaanamaa axya annaasa jamiican. Dadkii wixii ay cunahayeen oo i karsanahayeen bay duunyadiina yay la cunahayaan iyaduna, arrintaas arrintu halkaas ayay maraysaa. Waa wax gacantanada ka weyn. Waxaanu soo joodinaynaa marka ugu horeyso qaranka Soomaaliyeed oo dowladda federaalka iyo adduunka intaba arrintaas iyada in loo istaago. Sidoo kaleeto waxaan iyaguna baaq u diraynaa dhammaanba dadkii ku dhashay degaankaas ku dhashay iyo wixii ummadda Soomaaliyeed ah oo ummadda Soomaaliyeed aynu ku naqaano inay gurmadka inay isugu tagto meesha ay wax ka dhacaan, in arrintaas iyada ah iyaduna ay u gurmadaan. Yaan iyadana ummadda Soomaaliyeed yaan iyadana yaan ka codsanaynaa meel allaale meel jirto dadkii degaankaas u dhashay oo dibadda ku maqnaana inay si gaar ah isu xilqaamaan oo hawshaas iyadana ay u soo diyaar garoobaan. Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare, Raadiyaha iyo TV-ga City, magaalada Jowhar.